kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal. Waa galabnimo axad ah 12-ka bisha Diseembar ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dunida iyo maanta oo anigu ah Kawthar Maxamed Cabdullaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: baarlamaanka Soomaaliland oo isku khilaafsan xeerka furista ururada siyaasadda, xildhibaanada kala aragti duwan ayaa sidan leh: anigu waxaan danaynayaa markay ku habboonaatay in la furun dib na loo xidhin. 2022 go-aanka naga soo baxa waa inuu noqdaa mid ummadda shaad loo taliya qof loo taliya. Waxaan anigu ka eegnay dhinaca ummadda Soomaaliland iyo danteeda iyo xuquuqaha dastuuriga ay dadku leeyihiin. Kamaanaan eegin dan xisbi, yaan lagu qiyaasin oo lagu miishargaraynin dan shaqsiya iyo dan xisbi iyo dan ururtoona. Allaa u naxariistay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mahdi Ayuub oo geeriyooday. Adaba maxaa lagu xasuusan doonaa? Mahdi Ayuub waxaa lagu xasuusan karaa xagga halganka. Wuxuu ahaa intii ama kooxdii dalkan dowladda deegaanka Soomaalida ee maanta awoodda iyo firicda uu leeyahay aad aan la socotaan kuwii dadka xusimay. Khasaaraha ka dhashay dabka kacay suuq ganacsi oo ku yaala degmada Doolo ee Itoobiya oo isa soo taraya, ganacsadahan ayaa ka mid ah dadkii hantidoodu baaba'day. Wallaahi dhibaato weyn baa la dhacday. Waxa ilaahay kulli qadaraa ka dhacday meeshaan. Hanti fara badan, guri iyo maal bale ayaa ku khasaaray. Aniga 4 guri oo ganacsi aan meesha kulahay, 4 guri hal shay xataa kama badbaadin, dhibaato way ku tageen. Fulanad xataa kama bixin. Mareykanka oo bilaabaya in caruurta laga talaalo coronavirus. Qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo barnaamijkii mawjadaha baraaruga ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan dunida iyo maanta oo uu soo saaray Xasan Cali Geelle. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC-da iyo Xasan Sheekh Cumar. Mahadsanid Kowsar. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa ka digtay in Iran ay haysato fursadii ugu dambeysay oo ay heshiis kaga gaari karto barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo wariyaasha la hadlaysay Liz Truss waxay ku boorisay saraakiisha Iran inay muujiyaan inay dhabka yihiin wadahadallada Fiyeena ka socda. Wadaxaajoodayaasha halkaasi jooga ayaana isku dayaya inay dib u soo nooleeyaan heshiiskii caalamiga ahaa ee la kala saxeeday sanadkii 2015, kaasi oo looga qaaday cunaqabateynta Iran hase yeeshee la xadiday. Laakiin hoggaanka cusub ee Iran ayaa sii wada inuu beddelo shuruudihii looga baahnaa, taas oo keentay in diblomaasiyiinta qaarkood ay su'aal geliyaan waxa uu damacsan yahay. Mrs. Truss waxa ay sheegtay in Iran aan loo ogolaan doonin inay hesho hub nukliyeer ah. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka ayaa sheegay in madaxweyne Putin iyo madaxweyne Joe Biden ay ku heshiiyeen inay wada hadallo dheeraad ah ka yeeshaan xiisadda cirka isku sii shareereysa ee ka dhalatay ciidamada Ruushka uu ku daadguraynayo xadka Ukraine. Afhayeenka Mr. Putin Dmitry Peskov ayaa sheegay in kulankii habeenkii waa kulankii habka muuqaalka ahaa ee talaadada ay yeesheen labada dhinac aan laga gaarin wax horumar ah, balse waxa uu sheegay in labada dhinacba ay hadda doonayaan in wadahadalladooda ay sii wadaan. Mr. Peskov waxa uu sheegay in xiisadda si ula kaca loo hurinayo si cadaadis loo saaro Ruushka, waxaana uu intaa ku daray in Mr. Putin uu u sheegay madaxweyne Biden in ciidamada Ruushka ay joogaan dhulkooda. Arrintan waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7, iyadoo looga digay Moscow cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ciidamada Ruushku ay galaan dhulka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa maanta ku tagay dalka Imaaraadka Carabta booqasho rasmi ah oo heerkeedu uu sareeyo tan iyo markii Israa'iil ay hagaajisay xiriirkii kala dhexeeyay Imaaraadka, waana booqashadii ugu horreysay oo ra'iisul wasaaraha ka socda Israa'iil ku tago Imaaraadka. Imaaraadka, Bahrain, Suudaan iyo Morocco ayaa dhammaantood hadda u jeheystay dhanka soo celinta xiriirkii kala dhexeeyay Israa'iil, iyadoo la fulinayo hindise uu Mareykanku gadaalka riixayo. Dhowr shirkadood oo Israa'iil iyo Imaaraadka laga leeyahay ayaa heshiisyo ganacsi kala saxiixday toddobaadyadii la soo dhaafay, waxaana laga yaabaa in madaxda Imaaraadka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ay ka wada hadlaan xoojinta xiriirka dhaqaale ee qotada dheer. Booqashada Mr. Bennett ayaa ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhalatay wadaxaajoodyada nukliyeerka Iran ee ka socda Fiyeena. Safar uu dhowaan ku tagay la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Tehran ayaana loo malaynayaa inuu walaac ku abuuray Israa'iil. Shaqaalaha samata bixinta ee dalka Mareykanka ayaa saacado badan ku qaatay raadinta dad nool
waxaana ay ka raadinayaan burburka ka dhacay lix gobol oo si ba'an ay ugu dhufatay duufaanta, iyadoo madaxweyne Biden uu ku dhawaaqay in waxa ka dhacay gobolka Kentucky ay tahay musiibo, taasoo si daran u saameysay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Mareykanka. Saraakiisha halkaas ku sugan ayaa ka cabsi qabay in ay dhinteen in ka badan 70 qof, iyadoo kooxaha gurmadkaana ay 40 shaqaale ka soo saareen burburka warshad shumaca soo saarta oo ku taala magaalada Mayfield. In ka badan 100 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku jireen gudaha markii uu dumayay dhismaha warshadda. Xilibaan ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaana sheegay inuu arkay khasaarihii ugu badnaa abad oo ka dhashay duufaanta. Dhowr gobol oo ka tirsan dalka Mareykanka ayaa duufaantu gaarsiisay khasaare. Gudoomiyaha gobolka Illinois, Joy Robot, ayaana xaqiijiyey in ugu yaraan 6 qof ay dhinteen kadib markii saqafka baqaar ay leedahay shirkadda Amazon uu ku soo dumay. The Edwardsville community experienced great tragedy. Bulshada Edwardsville waxay la kulmeen masiibo weyn. Burburka qaab dhismeedka bakhaar Amazon leedahay ay ku jireen shaqaaluhu. Dhacdadani waxay igu keenaysaa murugo weyn inaan idin xaqiijiyo in wakhtigan 6 qof ay naftooda ku waayeen burburkaas, iyadoo qof kale oo dheeraad ahina isna la daweynayo. Baada goob iyo soo kabashadii ayaa socota. Tani waa maalin naxdin leh oo ku xusnaan doonta taariikhda gobolka Illinois. In Illinois history. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa sheegaya in dablay hubaysan ay laba weerar oo kala duwan ku qafaasheen. Ugu yaraan 11 qof oo ku jira wadaad muslim ah. Weerarada ayaana dhacay Sabtidii iyo Jimcihii, waxaana ay ka dhaceen aagga Sabon Birni oo ka tirsan gobolka Sokoto. La taliyaha amniga ah ee dalka Nigeria, General Ali Mongunu, ayaa booqasho ku jogay gobolka markii uu afduub ku dhacayay, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay dowladda wax ka qabashada amni darrada sii kordhaysa ee halkaa ka jirta. 10 rakaab ah ayaa lagu dilay gobolka Sokoto toddobaadkii la soo dhaafay kadib markii kooxaha hubaysan ay weerar gaadma ah ku qaadeen baskii ay saarnaayeen dadka la laayay. Jimcihiina magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalka Nigeria waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga dalbanayay madaxweyne Muxamedu Buhaari qaadista tallaabooyin lagu xoojinayo weerarada sida joogtada ah looga hortagayo weerarada sida joogtada ah uga dhacaya qaybo badan oo ka mid ah dalka Nigeria. Warkiina waa naga intaa. Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar, halka warkaasi aad ka dhigaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Markana qaybaha kale ee barnaamijkeena. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay waxa ay dood ka taagan tahay baarlamaanka jamhuuriyadda Gooniisuta geeda ku dhawaaqday ee Somaliland, taas oo ah xeerka furista ururada siyaasadda oo uu dhowaan madaxweynaha ku celiyey baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa doonaya inaanan laga doodin xeerkaas oo sidiisa lagu dhaqangeliyo, halka kuwa kale ay doonayaan in golayaasha la horgeeyo oo laga doodo. Balse 28 xildhibaan oo doonaya inaanan laga doodin xeerkaas ayaa saaka gudbiyay mooshin ay ku doonayaan in xeerkaasi sidiisa lagu dhaqangeliyo. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ah xildhibaan Axmed Xasan Cali Casowe, Sidiiq Burmad ayuu uga waramay waxa ay u diidayaan in laga doodo xeerkaasi. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. حير كان هرتا آد لوغا هذا الهيو حير نمبر 14 ماها حير عسوبي وحير تري قولها وكيلة دي نغو ريين وحكو سمييين وحكو بدل يكابس حير كسيدي سوو شيغي يا إني طبان سنو كو إكسباير قروبي يان رغصدها حسبيضو إسلام مركا أنا وحكو تدين يا إن لح بلوت كهر لقالو أبابلك إسديوان قلينتا يكالا سوعيدا يكالا هاوينتا حسبيضا marka xilliga awl bacuun bay ku beegnayd sanadkii soo socota oo xeer ku sheegay. Marka waxa uu soo kordhay waxa weeye xeerku markii hore wuxuu tilmaamayay inay ururada ku soo baxaan golaha deegaanka siday uga kala aqlabiyad badan yihiin, maadaama ay kala dhaceen doorashooyinkii golaha deegaanka iyo xilliga ay ka expire groupisa xisbiyada. Ayaa golihii hore waxay waafajiyeen u sameeyeen nidaam lagu soo saari karo saddexda xisbi. Wax ka beddelka marka ay ku sameeyeen baa madaxweynaha u tagay. Madaxweynuhu wuxuu xaq u lahaa inuu ogolaado oo saxeexo oo faafiyo iyo inuu intuu soo celiyo sababaha uu ku soo celinayo soo raaciyo golaha. Labada midna ma dhicin. Waxaa loo gudbiyay bishii Juun. Marka mar hadduusan labadaa dastuurku wuxuu sheegayaa
in xeerka aanu madaxweynuhu labada qodob midna ka sameeyno sidiisa baqangal ku yahay waxaana faafinaya oo meel marinaya golihii markii hore uu ka yimi hadduu guurtida ahaa iyo hadduu golaha wakiilada ahaaba xildhibaan waxaa jira in bilowgii maalintii golaha la furayay xildhibaanadu idin ka mid ah tiba business committee-gu ay arrintaas soo qaadeen deedna la taliyaasha loo gudbiyey idinku maxaad la taliyaasha jawaabtooda usi weydeen aad u dedejinaysaan motionka waxa weeye la taliyayaashu shuruucda uma tafsiirto soomaalida shuruucda haddii ay rabaan tafsiir shirgudoonku waxay u gudbin lahayn maxkamadda dastuuriga guddigii howlaha golaha business committee-ga la yidhaahdaana shirgudoonku way ka diideen taladoodii oo taladooda waxay yidhaheen xeerkan waa dhaqangal markaa shirgudoonkaa ka diiday markaa shirgudoonkaa ku warwareegaya meelahan dee aan waxba tarayn laakiin la taliyaasha goluhu dhinaca sharcigii ma meelahan waxba ahaynba soo in jawaabtoodana in la sugo iyagana maa waxay la taliyaan guddoonka maa waxay fasirayaan markaa taladiisiinu soo dhamaystaa soomiya markaa waynu dee taladiisa soo dhamaystaa anagu fikirkaanu qabnay baanu gudbinay waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ujeedooyin kale dabada looga riixayo oo siyaasadeed siiba ay xisbigaad ka tirsantay xukuumaddu ay danaynayso in ururada la furo oo ay u arkeen inay saasi dani ugu jirto waqtigan tartankooga arrintaastaas waxa weeye waxaana loji ku noqonaya nin madaxweynuhu isagaaba ku doodaya oo warqad soo qoray waqtigeedu maxay oo uu leeyahay xeerka kan dib ha loogu noqdo dib ha loo furfuro wax badan bay isbedelay intii dabadeedoo haatan adigu calaa kulli xaal waxay isbedelay waxa weeye madaxweynaha iyo cid walba bereshar baa ku yimi shacabkiibaa arrintii dareemay aqoonyahankiibaa dareemay wuxuu ahaa siyaasiyiintiibaa dareemay madaxweynaha waa la bereshargaray aniga sidaygu maqaalaha oo ummadda soomaaliland oo dhan baa bereshargaraynaysa xaqooda dastuuriga ah ka doonaysa waxaan u malaynaya de hadduu isdaad raaciyana inaanay ma isleedahay xisbiga talada haye ee aad ka tirsan tahay sidan way ugu badisaa mase ka fikirteen inaad ku khasaari waxaan anigu ka eegnay dhinaca ummadda soomaaliland iyo danteeda iyo xuquuqaha dastuuriga ay dadku leeyihiin kamaanaan eegin dan xisbi waxaanu la leenahay xildhibaanada iyo cid waliba ha ka eegto danta ummadda iyo danta qaranka yaan lagu qiyaasin oo lagu miishargaraynin dan shaksiya iyo dan xisbi iyo dan ururtoona haddii imika arrintan dhinacana taagan tihiin iyaguna dhinaca leeg oo weliba shir guddoonkiina uu ka tirsan yahay oo xisbiga waddan ay ka soo jeedo oo iyaguna aan rabin baa jire haddii lagu kala bixi waayo maxaa xalaad u aragta waxaa xala marka hore goluhu wuxuu ku kala baxaa cod haddii codkaa cid lagaga adkaado oo weli aanay qanacsanayna dee waxaa jira tafsiir dastuuri ah oo meel lagu tafsiiro xeerarka de halkaasi unbaa la tegi doona maxkamadda dastuuriga unbaa la tegi doona laakiin soomaaliland waxba kama xumaadaan oo marka sidan oo kale wax laysku qabto xuma xitaa waxaa laysku raacaa haddaan dastuuriga la tegina maslaxadda caamka ah iyadoo la tixgelinaya wax laysku raaca xildhibaan axmed xasan cali casoowe ayuu kaasi ahaa sidiiq burmad ayuu u warramayey war haddana soo gaarayna waxa uu sheegayaa in wasiirka warfaafinta somaliland saleebaan cali koore oo ku hadlaya afka xukuumadda uu goordhow ku dhawaaqi doono in xeerkaasi uu sidaa ku dhaqangalay oo xisbiyadu ay sidaa ku furan yihiin haddaba dhanka kale waxaa jira xildhibaano doonaya in xeerkaasi laga doodo oo weliba la furo ururada siyaasadda oo aan mar dambena dib loo xirin waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan axmed nuur guruuje isla sidiiq burmad ayaa weydiiyey aragtidiisa ku aadan xeerkaasi sida ay dhigayaan qodobada 77 iyo 78 ee dastuurku madaxweynuhu marka xeer golayaasha u gudbiyaan wuxuu leeyahay 22 maalmood oo uu ku dhaqangeliyo ama golayaasha dib ugu soo celiyo golihii wakiiladu maalintii u dambeysay mudaxireedkiisa madaxweynaha xeerkii wax ka beddelka ururada ee xeer lambar 4-10-2020 u gudbiyey madaxweynaha madaxweynaha 22 cisho ee dastuurku siiyeenu soo sheegnay waxay kaga dhammaanayeen 20 July 2020 isagoo madaxweynuhu muddadiisa sharci ku dhex jira oo aanay ka dhammaanin maxkamadda sare waxay soo saartay xukun maxkamadeed oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka xukunkaa maxkamaddu waxay ku sheegtay 82 xildhibaan ee ku guulaystay doorashadii dhacday 23 May 2021 madaxweynaha waxaa markaa fuushay waajib dastuuri ah oo odhanaya 54 cisho waa inuu isugu yeedhaa xildhibaanada cusub ee sugaya muddada sharciga ah in madaxweynuhu isugu yeedhay 20 July 2021 maalintii u dambeysay madaxweynuhu xeerka inuu soo celiyo ama dhaqangeliyo ayuu go-aan dastuuriyu ku gaadhay inuu golaha cusub ee mushaarkii u bislaaday ee maxkamaddu soo saartay xeerkii ku soo celiyo waxaana golahaasi inuu fadhiistaa ku xidhnayd isugu yeedhistiisa 54 cishaa
madaxweynuhu wuxuu go'aansaday saddexdii bishii sideedaad 2022 inuu golahii cusbaa isugu yeedho, kadibna golahiisu shirkadoonkiisa doorto shaqooyinkiisana qabsado. Sidaa darteed xilliba waxaa ku weydiiyey madaxweynuhu isagoo xeerkii hayay soo 2022 dhamay dhammaan 2022 cusub waxa ay dhammaadeen isagoo madaxweynuhu xeerkii saxiixay go'aansaday inuu ku soo celiyo golahii wakiilada ee la doortay ee diyaarka u ahaa inay fadhiga koobaad isugu yimaadaan. Madaxweynuhu isagoo madaxtooyada xeerkii ku hayay soo 2022 dhamay dhammaan oo aan golo ku soo celin maya waxay dhammaadeen 2022 cusub isagoo madaxweynuhu saxiixay inuu golaha cusub markuu fadhiisto uu gudbiyo golaha miyuu ku soo celiyay 2022 cusub gudahood. Haayo, waxa meesha yaalla waxa weeye maalintii madaxweynaha loo gudbiyey xeerka maalintii ku xigtay baa golihii hore uu soo gudbiyey waqtigiisa dhammaad. Xildhibaanadii golihii hore xitaa xildhibaanamay ahayn in xeer loo gudbiyey xaq uma lahayn. Marka waxaad leedahay golo loo gudbiyey golaba ma jirin golihii cusubaa, laakiin madaxweynuhu gacanta ku hayo waxa isku soo beegmay muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynuhu haystay 2022 maalmood ahayd iyo fadhigii golaha cusubaa oo labaduba isaga ku xidhnaayeen. Madaxweynuhu labadii waajiba uu gudbiyey xeerkiina uu soo celiyey. Arrinta ku saabsan inaan gole markaa jirin golihii cusbaana aanu iman golihii horena meesha ka baxay waa arrin gaara, laakiin madaxweynuhu 2022 cishe isagoo xeerka gacanta ku haya soo may dhammaan maya. 2022 ayuu madaxweynuhu go'aansaday oo uu saaxay inuu soo celiyo isagoo ku soo qoray miyuu cid ku wareejiyey oo yuu ku wareejiyey golo cusub isagu mu yeedhni markaa mu wareejiyey yuu ku wareejin le eeg baashe maxamed faarax xilligaa maba ahayn hataa gudoomiyadda ee xildhibaan golaha wakiilada aniga iyo saaxiibadey baa xildhibaan ahayn bushaarka noo bislaaday oo sugaynay hase yeeshee waxaanu sugnay madaxweynu suuqayo xildhibaan gruuji soo macadda inaanu gole ku wareejinin tee golihiime ee isagu warqadahay eeg halkaa eeg qodobada waa la isla wadaa waxa la yeelaya eeg golihii cusbaa ee la doortay oo natiijadii maxkamadda sare ansixisay ku xalaaloobay oo madaxweynuhuna golaha baarlamaanka isugu yeedhay ahayd ayuu madaxweynuhu isugu yeedhay isugu yeedhitaanka iyo soo celinta madaxweynaha wada lahaa labadiiba uu gudbiyey. Markaynu qodobka sharci ahaan ka nimaadno, adigu ma waxaad danaynaysaa in la furo mise inaan la furin ururada? Anigu waxaan danaynayaa markay ku habboonaatay in la furin dibna loo xidhin, laakiin tan imikaa wada saaxiibaday waa doorashada madaxweynuhu dib inay u dhacdo. Waa goorba markaas waxa weeye xeerka marka imika golaha la hor dhigo ee goluhu ka doodo waxaan aaminsanay in lagu daadego oo la yidhaa xeerka 2011-diiba marka hore la bilaabay 10 sano dabeed 2011-baad dib loo egay 2022 go'aanka inaga soo baxa waa inuu noqdaa mid ummadda shaar loo taliya qof loo taliya. Maxaad ka wadaa in cid shaar loo talayo iyo in mudukorin lagu sameynay? Maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa nin baa yidhi ilaahay lagu barto waan hoos jooga kiyuk 2012-kiina cid baa loogu diray iyo waatan maanta qeyladiisu taagan kanna cid baa loogu doonin iyo doorashadii madaxweynaha wax yar ka hadhay. Marka waxaa la war waxaan maalin walba qof la leegaysiinaya naga taayo wax ummadda la leegaysiinayaan ka shaqayno. Xildhibaan Axmed Nuur Garuuce ayuu kaasi ahaa oo Sadiiq Maxamed Burmad uu warramayey. Halkaa naga dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Markana wararka ka imanaya degmada Dolo ee Itoobiya ayaa sheegaya in khasaare hantiyadeed oo badan uu geystay dab xoogan oo galinkii dambe shalay ka kacay suuq ganacsi oo halkaasi ku yaala. Goobta uu ganacsi ee uu dabka ka kacay waxaa lagu iibin jiray raashin, dhar, alaabta bagaashka ah, qalabka baabuurta iyo kuwo kale. Daahir Bile Salaad waxa uu ka mid yahay dadka suuqaasi ganacsiga ku lahaa. Waxa uu dabka qabsaday 4 dukaan oo kala duwan oo uu lahaa. Khasaaraha soo gaaray ayaan ka wareystay. Wallaahi dhibaato weyn baa ma jiraday. Waxa ilaahay kulli qadaraa ka dhacday meeshaan. Hanti fara badan guri iyo maal bale ayaa ku khasaaray. Guriyo fara badan ayaa ku kutay meesha ilaa 50 guri ku dhow. Si gaar ah adiga khasaaraha ka soo gaaray dabkaasi? Aniga 4 guri oo ganacsi aan meesha ku lahay, 4 guri hal shay xataa kama badbaadin, dhabaa way ku tageen. Fulanada xataa kama bixin. Maxaa lagu qiyaasi karaa marka hantidaad? Wallaahi dee hantidaas waxaan qiyaasi karaa umada alaab waa hanti fara badan waay. Waxaan waxa dee intaas oo guri oo hadda maskaxaan waxa aan kaga shay karaa ma aan. Ma la ogaaday dabka waxa sababay? Dabkana shaqsi oo magaalada Digiros deegaanka oo ah ilaa oo degan baa waasay. Ninkii asaga guryaha kas baasiin ku bilbilay gadaal dambe oo naagda ay qaraafteen meel cisa ay Digiros gadaal la arkeenay oo dadka ganacsiga ay arkeenay buu ka soo galay. Guryaha dhexdooda ugu dab ku shiday garaashinka ku bilbilay uu iyo guryaha ku tuuray. Laba tuuriyood lagu qaatay. Inta dabkii la aragin baa asagii baa micnaha dad bannaanka taagan oo dad shicilinaya nin walba ninkii kuusoo birma la xataa marka hore ilaa booliisku ka imaado tuuriyaasi la ordaaya. Magar heer waxay gaadhay in xabad lagu waabiyo oo markii kabacdii uu la qabto oo ay dowladdu wajh kuma tuuridii laga qaado oo sidaasaa markii dabaasay lagu qabtay waayo ilaa xalku ay falaa ka baxday oo dabkii la celin kari waayeba. Suuqa hadda uu dabka ka kacay maxaa lagu iibiyaa? Suuq hadda dabka waa suuq ugu weyn ee magaalada oo meesha
أحيد مركي ودبك كعي. وكوي تبغى ساعي بربو كعي دبك. كوي تبغى ساعي بربو كعي. إن مرك إلا يا حدا واحدين سو قرمري. كوي تبغى ساعي بربو كعي إلا لح ساعي بره ولا دبي. أنت والله ترجع له دبك. وريا تحلو دبك كعي. دول درا وسو قرمري لا قرمري كمعنا هذا. شلون بتريا لقرب وهاي بانسين. دبك راح تبغى بعي. ترى أنا ترى فتوى كم حالي. مرك أي نقدر أي بنان جلوي ساعي بنا غيرن. أو ويسكون بس نمان واحد من بعده حتى ملان. كل دول دا منها إلى عرفان حلو دوا بس كده وين لو هو إفراق وهاي منها وين أفر لو حد الله هاي مجلسه مركز لو دوني أو أتو ورد في علي واحد على جنب الدارية حتى ملا واحد على جنب الدارية حتى مجلسه بس كده روح كوي راو حسنا معي كده كوز رعتها دول بيا دول بيا شو هذا كم تقول لك والله كلام تكر لعب حتى كده كم يقول بس عاد كده شيء لعب حتى دول بقول لي صدق بقول لي أقول بس تكر لعب حتى أنا ده وش جرى هذا الله يستاهل كده كاس حتى ورع واحد كاس حتى الله يبغنا نويا لا بقي لو جد ما أنت ما أنا وين لو شقيت أي أسرع داري واحد أدل على من الودر الربي أدل على العكس على العكس على ما واحد ما هنا بعده وضد والناس فريمن هذا وحبق عندك وما هيسان أو هنتدي وين كبروا برتاي مركا سيرتان وأنا أصير هذا الدولة دي أنا عرنتها بل أنا أي من عشتو عرنتها أنا هذا معناه وعرن أذوا أذوا أنا قبل وانا كذي kasi waxa uu ahaa daahir bile salaad oo kamid ah dadkii ganacsiga ku lahaa suuqa dollo ee Ethiopia oo uu dab qabsaday markana alhaaw naxariistay waxa magaalada jigjiga maanta lagu aasay madaxweyne ku xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia Mahdi Ayub Guuleed oo isla jigjiga ku geeriyooday marxuumka oo taariikh dheer ku lahaa ama ku leh siyaasada dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu la soo shaqeeyay saddexdii dowladeed ee dowladood ay ugu dambeysay ee ka jiray Ethiopia kuwaas oo kala ah dowladii boqor Haile Selassie ee mingistaha iyo tan ugu dambeysay ee ay hoggaaminaysay EPRDF hadaba taariikh nololeedka Mahdi Ayub Guuleed ayaa waxaan ka wareystay Cabdullaahi Xasan Lubuur oo ah madaxweyne ku xigeenkii hore ee dowlad deegaanka oo ay sii qaaneen marka uu horeeyso waxaan dhamaan tacsiyo tiraayna u diraya dhamaan hoyskii eeladii saaxiibadii dadkii ay isu yaqaaneen shacabka dowladda deegaanka soomaalida maanta uu naga baxay halgamaa Mahdi Ayub oo runtii halganka siyaasadeed ee ummaddan soomaaliyeed ee dowladda deegaanka soomaalida oo intaas u soo jiray Mahdi marka hore dugsigan Harar ayuu dugsigii sare ka baxay haddana Cabdisababa haddana wuxuu ka baxay dugsigii sare iyo college meel lagu magacaabo Hotele College ayuu ka soo baxay markaas dowladda jirtay wuxuu marka waraba baarlamaankii markaas jiray ee boqortooyadii Haile Selassie ayuu xubin ka noqday halkankaas halkaas ka soo bilaabay markii dambana Mahdi wuxuu soo maray ilaa laga soo gaadho 1977 oo lagu magacaabo ogaadeen war ama dagaalkii ogaadeen markasta laga soo gaadho Mahdi sidaan kuu sheegay baarlamaanka wuu soo ahaa uu markaas degmo ama uraasho jeji wuxuu ka soo noqday meelo kala duwan oo dowladda deegaanka Soomaalida markii Girdhaba iyo Wardeer iyo Sutiya iyo meelo kale oo hadda aanan runtii magacyo aan xusuusnayn wuxuu ka mid ahaa dadka aan dalka ka bixin ee laakiin dalkan runtii annaga nagu soo simay markaas kadacdii dowladdii EPRDF dibna aniga asagu waxaan ka mid ahayn urur la yidhaahdo ESDN ururka liiga oo xildi ahaa ayaan ka mid ahayn nabadaanada aniga asaguba qayb wuxuu ka ahaa hoggaanka shaqaalaha iyo hoggaanka adigu dabagalka markaa kadacdii Mahdi wuxuu noqday oo anigoo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii markaas ayaa aniga laygu bedelay dowladihii uu la soo shaqeeyay iyo xilalkii uu soo qabtay marka laga soo tago bal dhanka shakhsiyadiisana ka waran shakhsiyadiisa wuxuu ahaa nin xagga bulshada ah
ayuu ahaa oo bashaash ah oo runtii dhalinyaro odayaal ugaasiyo dumar intaba wuxuu ahaa markii la rabana nin oday ah markii la rabana nin wuxuu ahaa bashaash oo qaybaha shacbigu ka tirsan yahay dhammaan nin wuxuu ahaa markaas la socda kulba xaaladooda si ahayd oo bashaash ah wuxuu ahaa nin runtii fikirka uu aaminsan yahay aanan la gabadin hadduu maagana markaa ku dhaqaaqahayo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda deegaanka soomaalida iyo asagu iga la wareegay 2004 weeye anigu markaan madaxweyne noqday laakiin kanu weeye markaan anigu madaxweynaha noqday waxay ahayd allaha u naxariistee mahdi ayuub maxaa lagu xasuusan doonaa mahdi ayuub waxaa lagu xasuusan karaa xagga halganka wuxuu ahaa timkii ama kooxdii dalkan dowladda deegaanka soomaalida ee maantan awoodda iyo silicda uu leeyahay aada la socotaan kuwii dadka xusimay ee intaa dowladihii aan hadda kuu soo sheegay oo dhan dalka inuu ka baxa diiday fikirkiisa iyo halgankiisa dowrkiisa intaa kusoo halgami jiray ee dadkan hadda maanta markii dowladdii hadda u dambaysay ee idiardisa soo gashay dadkii nagu simay ee halganka soo galay ayaa lagu xusuustaa markii ka dambaysayna runtii 30 sano ee lasoo dhaafay siyaasadda unbuu kusoo dhex jiray marar badan baa la xiday xiritaankaasina wuxuu ku yimid fikirkiisa oo ummadda iyo qadiyaddan ummadda deegaanka soomaalida halgankii iyo qaabkii uu u rabay ayay ahayd wixii lagu xidhaayay kaasi waxa uu ahaa cabdulaahi xasan lugbuur madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka soomaalida oo iga waramayay taariikh nololeedka allahu naxriistee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka mahdi ayuub oo maanta geeriyooday waa tahay dhegeystayaal weli halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee b b c da ciyaarihii ay inoo soo socdo balse markan 6 gobol oo ka tirsan dalka Mareykanka waxaa ka socda baadigoobta iyo badbaadinta dadka ay saameysay duufaanta xooggan ee ku dhufatay qaybo badan oo dalkaasi ka tirsan inta la xaqiijiyey 83 qof ayaa dhimatay halka qaar kalena la laayahay sidoo kale dhowr magaalo ayaa lagu soo waramayaa inay burbureen tan iyo jimcihii lasoo dhaafay madaxweyne Biden ayaa gobolka Kentucky kaga dhawaaqay xaalad musiibo ah waana duufaantii baanayd ee soo marta taariikhda dalkaasi Mareykanka gobolka Kentucky oo keliya 70 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen waxaana la saadaalinayaa in dhimashadu ay intaasi ay ka badnaan karto ay gaari karto ilaa 100 qof ilaa haatan 100,000 oo qof ayaa biyo iyo koronto la-aan ku haysataa guud ahaan gobolkaasi Kentucky waa hagaag dhegeystayaal ciyaarihiina haddii aan eegno haatan waxaa socota ciyaar toos ah oo niraahde ee u dhaxeysa Burnley iyo West Ham waa tartanka Ingiriiska ee Premier League Leicester City iyo Newcastle oo wada ciyaarayaan 7:27 ayay maraysa ciyaartaasi waana Ever iyo Ever caawa 7 barka fiidnimana waxaa wada ciyaari doona Crystal Palace iyo Everton waagaag ciyaarina halkaasi aynoo joogina dhegeystayaal markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii mawjadaha baraaruga kulanti wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka mawjadaha baraarug ah qodobada toddobaadkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ganacsigu kama maarma suuqgeyn waayo suuqgeyntu waxay u tahay ganacsiga dhiiggii uu ganacsigu ku soconayayba oo kale waa dhaqaalayahan xasan maxamed maxamuud oo barnaamijkan nagala qaybgeli doono oon kaga hadli doono haweenka ganacsatada ihi mafaansan yihiin muhiimadda ay u leedahay suuqgeyntu ganacsigooda waxaa kalood ku maqli doontaan maryaray wuu ii sheegay inuu shaqada diyaar u yahay oo uu ka soo baxayo hawa runtii shaqadaa diyaar baan ahay maryanay waa maadiskii taliya tacab iyo jilayaashii oo toddobaadkan dhegaystayaal maadis cusub inoo haya waxaa kaloo intaa dheer wararkii ugu dambeeyey ee koonfur 19 iyo dhulka soomaalidu ka degto geeska afrika iyo weliba ka qaybgalka dhegaystayaasha barnaamijka wadajir barnaamijka waxaa idinku soo jeedinaya anigoo amro dhakhtar iyo cabdilaahi jaamac wahagaag cabdilaahi oo haddii aan ku bilowno barnaamijka toddobaadkan sidaan hore u tilmaanay waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka ganacsatada ahi ma fahansayn muhiimadda ay u leedahay suuqgeyntu ganacsigooda balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo dhulka soomaalidu ka degto geeska afrika cabdilaahi jaamac ayaa inoo dulmari doonaa maasin nuraam sida uu maanta u sheegay bbc media action dr mahdi daahir bahdoon oo ah
أقاسيمها واحدة عفمات كجود أو سردة عفمات إيش مورية دكون يستجد دكون وقت أي سومالي لان وحاشني يوتون كبشان ديسمبر إنه كتر نو جود هان سومالي لان لقب بلابا يا ورق اللي حاد إتلال كا كوفر استقال يوتون يدو عدد كلاسين دونو تلال كنو عشونسن شونسن كاسي واه كهل كمر لقاتو سيدا وشجعي دكتور بهدون وحا جود هان مقالوين كواوين يتولون كيدل كمية قالوا دري دونا كوحة كلا دوان أو تلال كاسي سيدا وبلش هذا جوبا غاي إن لقى فايدة استو تلال كاسي شونسن شونسن إيه هالكمر لقاطو عكلنا وسيرة ضعف ما تك يدري الكبلش هذا إيه دولة فدرال كالصومالي سيدا يكون ده بعدين برتاي تويتر ككل هذا هاي وحاي تضوات كودن بيجي عدوك كوفر سقالي وطبعا كبارين ده قاري أفر كون تضاب بقول إيه اللي بيسقاشن وعدوك كاسي لقى هلاي صدق هي اللي باتون قف وحنا عدوك كاسود انتي تضوات كاسي لبا قف مهد سند عبد الله جود هان قناعسيقو كمان مارمو إنو هلسوقين هبون أو شقين إيسا قناعسيقا إنتا بدنا يحوين كسو ودين وحالا إلا وحيابا هكينا إنو هرو مر بدن سمين وايو وحكامدا إياغو أو آنكو سلين باهي كتبيد معا ميشا أما سهان لسمين كسو بحي هذا برنامج كان وحين كسو قادن دون نفهن كهوين كقناعسيطة دا أهي كو وجهان ميمدا سوقين تقول هذا هاي قناعسيقو دا أنكو بلون هانو حسين محمد وهوين قناعسي كوب عيكو هاي ستا مقالة هرقيسا لارك هوين كحلدان عيكا قناعسطا وحيكا هالليسا إني فهان سنتاي مهيمة دا قناعسي قيد أولاي هاي إني سميسا سوقين وناكسن حدا بصداي أرهنتان أو سميسو أي إيقا ورانتي أنا أو هاي ستا مهيرد لو يقان أمان إستيل أو كفران مقالة هرقيسا طبعا سوقين توا وحكو كلا سعودو قناعسي قو كلا نانو قرباهين تنا وانكو سو تشري برشادة قيبه هيدا انتا اوقو بادان وانكو دح تشرا كلا باهيا حادو مركيا وحيو باهيا هينا انو وان اوقاي واح بادان وان كلا سعودا مركا قيبو ينا يوكا قاتا سوقين تو قناعسي قا مدامود برشادة كو تشرته ناي ميلاحا اوقو بادان ادكو اوقاتو باهي دادك حاكمي كل أنا وحن كوجا ده ولا على بره بالشدة سين أجن واحد كده جروبس أن أي كتير عن هواينكو ملك استيقظ عن ذلك يدي بدبع أنت بدن جروب ده هبل أي واحد ساق هذا نلعبي كهلين ألعب تاسين يجو بافين ولا ألعب تامل لو يجو شجع محجين كهل كرا إن سوره ده دنا يجون لو ده جيا مركز وحن أجن استهد باهدا إن ألعب تلو قبي هي إن أنا محي هدي أنا لج أنا كتير مقالة ده أنا أولين سيدو كلا أنا جالس شخصيا وحي أن كهلا وحن شعلا إن هبل حلو ده جو أنا راح تكورة مع ألعب تاس هدي يعني نو طلبه هدي بد إن ألعب تاس إدم محي هدي سوفي بدن وكسر نقطة أو دب على سو فيديو أو الله هو أنك هالناي منو كين كرتا دتك قار سيد وقصي كل شعريهن أنا العكس تعب نصيب حين النايب نجبس قوابة أو نقر النجا أو مركي ما دنا نلا صحرين مركا أركو مركا باهدا لا قبو وان دلبا ألعبتي وان كين كي يو صوت دلبا دان يو كارانو مركا سيل وداعي كهلان لبضة بكل بوان كينا تعسى كم دا إن دم حي هذي سوقين تمهم هذا وتهي محافة إيدو كاسو قلا مركز جناحسي قال كوس لاين يسوه باهيد برشدة يوحيا بها السوق لوق بهنيا والله مناي فائدة ده يقص قلا سهرت ولا بفائدة هل مدمع أران كرنا إن مدوا تكو بعد ده برشدة وحي أي باهي أي وقب تبانو كنا يقلف تركوجو إن وح أران كرفة إذا قبعا أن فائدة قبايا وحي أن كنا جناحسي يقول حنقضى وحلو بهاي هيو مركز بس عضاي تحسن وفائدة أران كرا مناي هني آدم ومحطن تاعي سهر جبايري وهويني صدق كيسنا قدم بيجو جناحسي يسي مقالة جروي مهرد أنت ضد قن كلجو إيبيو أي هالكاس وكل هاي وحاذا كما فهنسنا السوقين تأي فايدة أولا لها قناعسيقا وحايا ركتا أو كليا مركا أي مهرد إذا صبحي الباب كأفرطو إلا يقلبتي وحي إلا هو كانو أي وحكا قطا واتن سهرة قبيرو أو ورميسا حاو أحمد محمد أو كلا كلانتاي مهرد إذا قناعسيقا يجي هوران السجرة وانا فرا وانا حرا وحي إلا هاي السيان عسب مخربكي كلا ديل مضا الحمد لله انتا ساني لها يقوم مهد نقيا هذا سوق مكور هاي سايو مسلاد هاي وحي السعونا إيو وحاسة بلشدو ربان هدير إنا إيو بسيد أو كينتيد إيو مسي أدك وحي أتشعيش هاي باكينتا إيو قناعسي أغاد براتي ورح واقف ما يقناعسي غايق آسان برتايو واقي هو راحبان إسكا مقعي سيد هاي وحسا ربا مدون دونا با تبدل كالي لما سعود هاي وحيالها أصلا لما سعود مسلاد هاي فائدة كترتا إن تدكال أغيسي إن وحي إن أدي إبن يصير أو حي يصير السمية فري ما السمية سوق أكبر هاي يصير إن محي هيدي وحلا جربي وحكى لما يصير هذا ما تكون عسنت هاي وعدو عاد أنا قصدا إذا سان كون عسنا هاي ما وقته وحي يصير سهو أن لا يقدر الله أي حي يصير ما تشرني قيبان وأي ما نيا نصيب كي كان قبام ما وقته
waxaan hadda xayaysiinayaa ma jirto waa kaasa wax laga faa'iidayo iyo waxaan laga faa'iideyn intaba waa leed halkaygaasaan iska fadhiya wixii ilaahay iigu keenaan iimaanka ku qaba alxamdulilaahi rabbil caalamiin aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi waxay ka hadlayeen fahamkooda kala duwan ee muhiimadda suuqaynta haatan waxaa barnaamijka ku soo biiray khabiirka barnaamijka waa dhaqaalyahan xasan maxamed maxamuud oo barasare ka ah jaamacadda hargeysa gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha ugu horreyn soo dhowow khabiir marka xigta si kooban waxaad noogu sharaxdaa muhiimadda ay ganacsiga haweenka u leedahay inay bartaan suuqgeynta ganacsigooda ganacsigu kama maarmo suuqgeyn waayo suuqgeyntu waxay u tahay ganacsiga biigii uu ganacsiga ku soconayeyba oo kale ayay u tahay ama shidaalkiiba aynu raano uu ganacsiga ku soconaya waxa weeye in suuqgeyn u helo suuqgeynta haddaynu micnayno marka ama waxna afqaad lagu yidhahdo marketing waa in wixii aad haysay eed suuqa aad rabtay in lagaa gato aad soo bandhigto dadkana aad ka dhaadhiciso inuu waxaan adigoon deaan aadna u buunbuuninayn ama waxaan wuxuu yahay waxaan aynan ka sheegaynin haddana dadka ku kasbato in lagaa iibsado marka dadku ma oga waxaad hayso laakiin waa in la ogaada marka ogaantiiba waxay ka mid tahay marka suuqgeyntiiba ka mid a inaad dadka ka dhaadhiciso tayada itemkanaad hayso ama waxaad iibinaysa tayadiisa oo ahaa qiimaha laftirkiisa oo dadka ku qanciso marka suuqgeynta ahmiyadda u leeda waxa weeye meesha ugu horeyso ganacsigu ka dhaqaaqaaba waa suuqgeynta wey haddana suuqgeyn jirin de wixi baa kugu fadhiisanayaba barnaamijkeena waxaa ku jira haween ganacsato ah oo meelo kala duwan lagula kulmay oo qaarkood fahansan yihiin inay sameeyaan suuqgeyn iyo ganacsato u badan dadkii hore ee waaweynaa oo ganacsiga muddo dheer kusoo jiray oo ilaa 30 sano u dambeeyey ganacsanayey laakiin arka uun waxa suuqa ka socda ay keenaan wixii ka socdana arka wixii ka bixi waayana arka sida ugu sheegi kari lahayd inay barata suuqgeynta saxda ay tahay gaar ahaan haweenka aan iyagu aqoon sida suuqgeynta iyo muhiimadda ay leedahayba marka hore wixii aad keentay ee marketka aad ku yimineysay suuqa inaad dadka ka dhaadhiciso waxay u baahan tahay shaqo gaara inaad qabato tusaale ahaan waxay isticmaalaysaa social media ayuu qofkaas isticmaalay barihii bulshada u isticmaalay sida ugu magaranaysa uga iibiyo muxuu alaabti u soo iibiyey waxaas laakiin marka hore u sameeyaa inuu ogaado cidda u baahan iyo saan isagana u khasaarin taasi marka waxay noqonaysaa kudayasho wanaagsan bay noqonaysaayo qofku inuu horta ogaado laakiin haddana awoodii ma wada awoodi karo imise qofaa u baahan alaabtan muxuu ahaad iibinayso inaad usii sheegto in yaroo taqaano kooban mooyaane bad u sheegi kartaa laakiin awood ma lihid aad dadko dhan ku gaarsiiso laakiin waxaad awood u leedahay wixii inaad keento aad xayeysiiso kuna xayeysiiso tayada waxaad iibinaysaa u leeyahay iyo qiimahaad siinayso marka taasi marka haddale bay keeni doontaa dadka inay su-aal kusoo weydiiyaan qiimihii kale lagaa wareysanayaa deetan hadhowta waxay iman doontaan baayactan sheegaad iibinaysa marka qofka horoo kale runtii dee dadaal bay samaysa waana fahansan tahay dabcan xaggaa suuqgeynta laakiin waxaan ugu sii darayaa uun iyadoon isku sii taalujisin inay dadkii haddana sii warwareysato oo dee laga yaabaa xilligii shaygan la iibsan lahaa inay waqti badan kaga lumo inay dadkii wareysato waxaa ma keenaa waxaa ma iibiya waxaa kaga qurux badan wixii inay keento iyadoo suuqa ay ku jirtay wareysato maxaa maanta tusaalaan suuqan caadiga ee ay ku tartamayso inay iyaga wareysato laftirkooga oo waxaa ka soconaya suuqa inay ogaato xaggii ka wareysan lahayd maxaa macaamiishii ay waqti badan ay gelin lahayd marka taa markay ogaato suuqii waxaa ka socda markay keento waxaa ku xiga uun inay sidii barihii bulshadii inay ku baahiso macnaha shaygan qiimihiisii iyo tayadiisii wixiisii inay ku xayeysiiso taasi marka waa qodobka hore taasi markay timaado qodob kalaad wuxuu ahaa haddii aad wax soo iibsato wixii aad soo iibsatay aad sugto intuu macnaha kugu fadhiisanayo amaad khasaarayso dee taasi maaha ganacsiga ma dhiirigelinayso waxay taa micneedu tahay marka inaad u khasaaro diyaar u tahay mar walba taa waxa ka qurux badan oo khasaaro u dhici karaa lakiin waxa ka qurux badan inaad ogaato horta waxa kaa bixi kareed hore u iibin karto iyo waxaan kaa bixi kare aad buu mahadsan yahay khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan waa xasan maxamed maxamuud waana ku soo noqon doonaa haddii eebayd mase uga jawaabo su-aalaha dhegaystayaasha haddii aan munaay kusii socono barnaamijka qaybihiisa kala duwan cabdiqaadir cabdilaahi waa wiil ku nool magaalada muqdisho waxa uu walaashii oo ganacsataha ka taageeray siday ganacsigeeda ugu samayn lahayd suuqgeyn wanaagsan islamarkaana u baran lahayd in safarada ganacsigeeda ay ku salayso baahida macaamiisha iyo waxyaabaha suuqa looga baahan yahay waa kan cabdilqaadir oo sida uu walaashii uga taageeray muhiimadda suuqgeynta uga waramaya wariye farxiye muraad oo magaalada muqdisho kula kulantay suuqgeynta waxaan ugu caawiyaa anuu nin dhalinyaran ahay dhalinyaro badanna uun ku xidhan ahay tabta dhalinyar loo soo jiitana waan aqaanaa si iyadana ay macaasha ay u hesho dhalin badan baan ku xidhaa oo hadba qaarba waxaan weydiiyaa hadba waxa ay daneynayaan kabaha qaar noocyaday daneyn lahaayeen qaar suudadka noocyada kala duwan waxay daneyn lahaayeen dharka noocyada kala jimisyada loo ha noqoto ay daneyn lahayn
markaan soo xoraamiyo kadib baan idhaahaa waxaasa loo baahan yahay walaale bal arrinka arrinka gal den saasay ku keenta markay ku keento ama beesha lagu xaysiiyo ama toosba aan ugu xidho markaasay meesha markay booqdaan hadba qofku wuxuu markaa uu ka daneynayo uu ka qaatay saasan isugu xidhaa. Intii aad waday suuqgeynta dukaanka amaba bij aad ku xayeysiinaysa alaabta taala amaba aad adiga caadi ugu wargelinaysid dhalinyarada iyo asxaabtaada iyo dadka aad isleedaa way danaynayaan, iyo markii hore farqi noocee ayaa u dhexeeya in dukaanka wax laga iibsado? Dukaanku hadduu sidiisa isagafa albaabka iska furto oo aad iska sugtoon ayad kugu timaada wax ku suurtageliya ma jirto. Laakiin adduunyada casriga social mediana aada loo isticmaalayo wuxuu suurtageliyey wax badan. Aad adoog meeshaada iska fadhiya aad wax bandhigis aad samayn karayso oo maxaa la yidhaahaa aad dukaankaaga alaabtii kuu taalay noocee doontaba ahaato aad soo bandhigi karayso, halkaa lagaa soo dalban karayo oo numbriska lagu qori karayo oo maxaa la yidhaahaa saasay ku suurta gashaa. Laakiin berigii hore aad baa loogu dhibanaa, meherad baad arkaysaa furan agab walba uu yaalo oo haddana ciidina soo gelaynino laba bilood saddex bilood kadibna meheradda waa la xidhal goranaya. Laakiin hadda wixii inay soo bedelayaan adduunyadu soo hormarayso meheradu ay soconayaan oo maxay ku soconayaan waxa weeyaan ogeysiintaas ama mediahaas ama social mediaha caawinta uu sameeyey ayay ku suurta gashay. Aadna waa lagu bulaalay dukaankuna maasha allah sidii horey iyo si kasii wanaagsan buu socdaa. aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed oo joogay Muqdisho. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu u beedhi doonaa toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa diinta Islaamka, gaar ahaan fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahani arrimaha suuqeynta. Maxaa uu ka yidhi sheekha toddobaadkan ee barnaamijku waa sheekh Siciid Xasan Siciid oo ka mid a culimada Hargeysa. Sidaynu ogsoonahay, diinta Islaamku waxay aad iyo aad u dhiirigelisay ganacsiga oo ilaah subxaana watacaala uu ina farayba meelaha qaarkood. faidaa qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. salaatu leylka oo waajib ahaydna waxyaabaha waajibnimadaasi looga daayay waxaa ka mid ahaa dadka qaarkood oo safar u gelaya si ay u ganacsadaan, waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. ganacsigaa islaamku inagu dhiirigeliyey si uu hirgalo wuxuu u baahan yahay masuuqiin, taasi oo laba faa'iido laga helayo. faa'iidada koowaad oo ah in ganacsigii uu kobco, macaamiil cusub qofka uu samaysto, iyo kuwii hore oo la joogay inay markaasi sii joogaan. waxyaabaha imikana sii muhiimad sii siinaya waxaa ka mid a caalamkii oo noqday oo meel kaliya la wada joogo, barihii bulshada oo iyaguna fudaydinaya oo arrimaha sii sahlaya. haddaba waxaa loo baahan yahay qofkii muslimka ahaa ee ganacsanayay dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka si gaara inuu u ilaaliyo, taas oo ay ka mid tahay runtii, inuu qofkii runti ku dadaalo oo runtii uu sheego oo aanu ka been sheegin tayada ay leedahay alaabadiisu, sidaas oo kale taariikhda ay dhacayso iyo wixii lamidka, inuu wixii uu caddayn karaya caddeeyo oo qishkiiyo waxa uu iska ilaaliyo, inuu ku dadaalo inuu caddeeyo haddii saameyn xun uu leeyahay waxa uu ka ganacsanayaa, inuu dadki u caddeeyo. wuxuu iska ilaalinayaa inuu dalacag badaan geliyo waxa weeyaan xayeysiiskii, hadhow tuna lacagtaa badaan uu badeecaddii ku darayo, dabeedna dadkii masaakiintahay iibsanayay ay culays ku noqoto iyagii lacagtii lagu dallaco iyaduna mushkilad kale. marka qofka ganacsanayaa waa inuu ku dadaalo runta inuu ka sheego waxa weeyaan xayeysiiska iyo marketinka iyo taswiiqa uu sameynayo, wixiisi si uu xalaal u noqdo, wixii dhibaato uu leeyahayna uu caddeeyo. aad buu mahadsan yahay sheekh Siciid Xasan Siciid oo joogay Hargeysa. haatan waxaan dib ugu laabanaynaa khamiirka barnaamijka. waa dhaqaalayahan Xasan Maxamed Maxamuud oo bare sareka jaamacadda Hargeysa. waxa uu ka jawaabayaa su-aalihii dhegeystayaasha. dadka toddobaadkan su-aalahana soo weydiiyey waxaa ka mid a: magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaamac Cumar ee ku taala banka Xaguga. khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, had iyo jeer waxaanu aragnaa ganacsatada waaweyn iyagoo ganacsiyadooda u sameeya suuqgeyn ama xayeysiin badan, ha noqoto inay baraha bulshada ku yeeshaan bogag ay hadba kusoo bandhigaan wixii cusub ay soo kordhiyaan, ama ha noqoto boorar iyo sawiro hortooda ay ku dhejiyaan oo ka turjumaya adeegyada goobtaas laga heli karo, haddaba in haweenka ganacsiyada yaryar haysta iyaguna ay suuqgeyn noocaas oo kalaa samaystaan maxay kusoo kordhinaysaa ganacsiyadooda? horta ganacsigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale marka hore. marka ganacsiga yaryari mar walba uu ka duwanaanaya ganacsigii waaweynaha, waayo kuwan ganacsatadan waaweyni waxay hayaan lacag soo saari karta lacag kale marka xayeysiiska laga hadlo. marka inta badan waxay eegaan faa'iidada iyo khasaaraha waanaad eegtaa ganacsigaaga. haddii aad lacagtaad ku xayeysiinaysaa, dabcan waynu filaynaa inay keento macaamiil cusub oo wixii kuu kordha waynu filaynaa, laakiin hadday dhaawac u geysanayso dhaqaale aad ku waday ganacsigaaga khatarteeda leedahay. marka iyagoo kale dabcan horta faa'iido way u keenaysaa, laakiin waxaanu rabnaa inay marka hore ogaadaan lacagtay xayeysiiska ku samaynayaan ma dhaawici kartaa lacagtay ku ilaalinayaan ganacsiga yaryar, waayo isku deleefal ama isku qiyaas maah ganacsatada waaweyn iyo ganacsatada yaryar. iyagoo kale waxaan kula talin karnaa
inta badan ma ku hal isticmaalaa baraha bulshada aad baa loo isticmaalaa ganacsiga yar yar inta badan dadka dhalinyarta ee aadka wax iibsana waa dhalinyar bay u badan yihiin dhalinyartana waxay isticmaalaan baraha bulshada inay ka isticmaalaan beeshash inay ka samaystaan oo dee isagana lacag badanna aanay kaga baxaynin dee dad badanoo followersna uu ku heli karo marka taasoo kale uu ku xaysan isagoo boorar waaweyn oo kharash badan kaga baxaan samayn inuu halka hoosaarta qofku ka bilaabo itana marka dambe marka kastamarkii iyo macaamiishi u badatana uu kalba in yar koro xaysiiskii idaacadaha kii tvyada boorarkii markaasaasuu soconaya marka iyagoo kale oo run dabcan wuxuu soo kordhinayaa waxbuu soo kordhinayaa xaysiiskaasi oo way ku faa'iidayaan laakiin dhaqaalihii badnaa uma bixin karaan dhegeystayaasha barnaamijka mawjadaha baraarigu aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay toddobaadka soo aadan su-aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii aad laydhaah waxaana dhegaysanaysaan barnaamijka mawjadaha baraariga oo ay b b c media action soo diyaarisa laanta afka soomaaliga ee idaacadda b b cda ayaad kala socotaan haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aan wada dhegaysan lahayn maadayskii tala iyo tacab waa kuwan jilayaasha oo maadays cusub inoola diyaara galabta baryaadheer halkeed ku habsaanteen masaasad ballanta ugu xun tihiin waryaana waaba toddobadii subaxnimee saaka xaggeed ku degdegaysaa dumaashu waa khaladkaygee naga raali noqo inkastaa islaam waa subax hore caliyow idinkay subax hore idiin tahayee adduunyadii waa lagu kala tegey oo lagu kala shaqaystay oo horta waxaad iga warantaa saaka halkaad ku carareyso saaka howlahaygu way badan yihiin dugsigii ganacsiga ee ay isir furaysayna saaka waa la furayaa aniguna idaacaddii toosan ayaa ballan ku leeyahay cabdiyow maryaani magacaan bay noqotay maalin dhexaa tahayna idaacadda waan ka dhegaystay iyadoo la waraysanayo oo maantana ma waraysi kale ayaad ku leedahay maryana idaacadda kuwan idaacaddu kaamaba daaraan bayna ku waraystaan miyaa cabdiyo warkan badan iga dhaafo cali ma uga warantay hawshaynu saaka ugu yeednay haa dumaashi si fiican baan uga soo wada hadalay haye waa si fiicane maxay kula tahay caliyow maryaray wuu ii sheegay inuu shaqadaa diyaar u yahay oo uu ka soo baxayo haa waa runtii shaqadaa diyaar baan u hay maryanay caliyow shaqadu shaqo adag maahee keliya adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadka adeega taleefanka ka soo dalbada aad u geyso weliba si bilaa sagsaag ah oo dhaqso ah inaad u gaadhsiiso waa si fiican ani wixii dadaalkayga ma hagran doono waa hagaag shaqada sida ugu dhaqsaha badan laba berriba waad u bilaabaysaa haya diyaar baan ahay wakhtiga shaqada la soo gelayo iyo wakhtiga laga baxayo ma ii sheegi kartaa dee waa inta shaqada socoto uun ee dalabkana la soo dirsanayo kolley gelinka hore ayaad aad u shaqaynaysaa oo la rabaa inaad dadka deg deg u gaadhsiiso waa si fiicane geliga dambe ma shaqaynaysa soo maaha dee dalabkay ku xidhan tahay aynu shaqayno markaasaynu ogaana kolley dad gelin dambe wax soo dalbadaa way dhici karaan marka adigu waxaad ku xisaabtantaa inaad labada gelinba shaqaysato waa sidaa uu kuu sheegay hadhow haddii aan gelinka dambe dalab jirin waynu iska daynaynaa waa si wanaagsane diyaar baan u ahay shaqadee markaa ma gaadhi waa u geyn doonaa adeega dadka maye bajaaj ay leedahay sareedo baan rabaa inaad kaxayso ood adeega ugu geysa dadka caliyow sidii aan horeba saaka kugula soo dardaarmay waxaan kugu adkaynayaa inaad shaqadaa si fiican uga soo baxdo oo aad macaamiishana si fiican ula macaamisho caliyow aniga horey way ii soo gaadhay inaad ka soo horjeedo dumarka lala shaqaynaye tolow maxaa hadhowna lagaa soo sheegi asalaamu calaykum yaaski i warane wacalaykum assalaam waa khayrayso ma wacnid aad iyo aadaa loo fiican yahay alxamdulilah shaylaani xafiiska rugta ganacsiga ayaan joogaa waa sagaalkii subaxnimo anoo shaqadayda bilaabin baan kusoo garaacay sax waaye wakhti kasta isoo wici karnaa waxaan doonayay inaan ka ogaado arrinkii aan ku kala tagnay maxaad ka qabata yaaska horta waxaa ku weydiinaa arooskeena lacagta ku baxayso waxba a ka welwelin rumayka ahayd ma waxaan run ahayn baan kula hor iman lahaa maxaad ugu noqonaysaa taa waan ku weydiiye leh miyaadi rumaysan waan ku rumaysahaa laakiin laakiin maxay ah waxaan dareemay in culays weyn ay sasaaroosi soo aqalkeenni maaha waa maxay culayska aad sheegaysaa jaylan kharashkaas dhinacaygiis ahay waana dadaalooyaa inaan helo adigu kharashkaa ma ka hari kartaa oo nin aqalgal diyaar u ah ma tahay xoogaa waxaa ka xishoonaa inaad adiga bixisid qarashka arooska iminka wixii ka dambeeya waxaan ku talagelayaa ma kuu sheega khayr leh ku talagal waxaan ku talagelayaa inaan joojiyo ballamo kale oo aan kula yeesho yasmiinay hawshaan dugsiga horta misdhaafiya hawsheena degdegaa markaas u gelinaa malaha nin hawl kale ku jiraa tahaye haddaad diyaar tahayan warcad kaa helo haddii kale aynu isdayno saas hadhihin baadi reerkii odayaashii baad igu ceebaysay iminkana telefoonka waan ka baxaya sug baadi ha ka bixine assalaamu calaykum walaalo waan kaa soo habsaamaye iga raalli ahow wacalaykum assalaam walaal maryane dhib ma lahay soo dhawow maanta waxaanu kuugu nimid in ganacsiga iyaga meel fog laga maqlo oo aanu adeegyada aanu hayno dadka u sheegno haahey dad badan oo kolley u baahan
adeegyada qabataan baa jira oo fursad ay ku maqlaan ama ay ku ogaadaan aan helin. Weliba adeeg magaaladeena ku cusubna waan soo kordhiyey. Maasha Allah, muxuu yahay adeeggaas cusub? Walaal, waxaan bilaabayaa inaan dadka guryahooda ugu adeego iyaga oo aan wax dhibaataa marin. Waaw, waa fikrad fiican. Sidee baad rabtaa inay dadku adeega ku helaan? Soo horta khudaartiiyo kalluunkii maaha. Maya, horta walaal, iminka waxaan rabaa inaan khudaarta oo keliya ku tijaabiyo. Haddii ay socoto, waxaan ku dari doonaa kalluunka. Waa si wanaagsane. Markaas sidee baad rabtaa inay dadku adeega ku helaan? Meherada ayaan telefoon ku soo xidhay. Telefoonada ayay dalabkooda ka soo dhiiban doonaan, kadibna bajaaj baan ugu dhiibi doonaa. Waa fikrad aad loogu baahan yahay. Anigaaba macmiilka koobaad idin noqonaya oo weliba aad ugu baahan. Maasha Allah, oo durtaba fikradu way kaa gadantay. Waan ku soo dhoweynayaa walaal. Waayo, aad baan uga mashquuli jiray intaan suuqa tegayo een adeegu baxayo. Waa si fiicane soo dhowow. Weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu kuu soo gaadhsiin doonaa. Waa war dhan walaal. Haddaba walaal, waxaan rabay inaan idaacadda ii dhanyaro oo kooban ka sii daayo. Waayo waxaan ogaaday inaan ganacsigu ka maarmi karin mar walba xayeysiiska. Waa runtaa, aad bay muhiim u tahay. Waa diyaartaasi waxaan ka sii deyn doonaa idaacadda oo weliba dadka oo dhan baynu gaadhsiin doonaa. Waa war wanaagsan walaal. Sidee baan hawsha u galaa? Wax adag maaha walaal. Sidee baad rabtaa adigu inaynu sii deyno? Kolay, adiga iga aqoon roone. Anigu waxaan rabay in si kooban loo sheego meherada adeegyada laga helayo, sida khudradda, kalluunka, xagga dambana laga sheego adeega cusub ee lagu soo kordhiyey. Si wanaagsan baad u dhigtay. Intaas ayaa si qurux badan loo sheegi doonaa si ay dadka oo dhan u fahmi karaan. Horta, xayeysiis hore miyaad meherada u samaysay? Asalaamu calaykum dhammaan dadkayga sharafta mudanow. Anigu magacaygu waa Isir Xaaji. Waxaan galabta halkan isugu kii yeedhay xaflad aan ku furayna dugsigan tababarka maamulka ganacsiga oo muddooyinkan ba aan ku taamayay. Dugsigan waxaan ka fikiray inaan aasaaso markii aan rugta ganacsiga joogay oo aan dumar badan arkay xisaabaadka iyo diiwaangelinta ganacsigooda ay dhibaato ku qabaan. Inuu maanta furmo waxaa gacan iga siiyey wiilkan jaynaane aan eedada u ahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Yasmiin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, Maryan iyo Hibo oo halkan fadhiya oo ah dumarka igu dhiiri geliya inaan furo dugsiga. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Jaamac, inantayda Ikraan iyo odaygeeda Faarax. Waxaan hadalka siinayaa Yasmiin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iminka. Yasmiin, ku soo dhowow. Aad iyo aad baad umahadsantay Israel. Dhammaan martida sharafta badan waa idin salaamay. Waxaan uga mahad celinayaa Israel maanta inoo furtay dugsigan qiimaha badan ee aqoonta ganacsigeena wax badan ku kordhinaya. Waxaanan ku faraxsanahay oo kale in ganacsato dumar u badan ay fursad u heleen inay maamulka iyo xisaabaadka iyo diiwaangelinta ganacsigooda ay u heleen meel ay ka bartaan. Anigoo ku hadlaya magaca rugta ganacsigeena, waxaanu diyaar u nahay inaanu gacan ka geysan doono siduu dugsigan u noqon lahaa xarun ay ka aflaxaan dumar badan oo ganacsigooda danaynayay inay guulka keenaan. waxaana ila tahay Maryanay inaad wax ku dari doonto. Maryanay, soo dhowow. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo furitaanka dugsiga xisaabaadka iyo ganacsiga lagu baranayo. Waxay ahayd in mar horeba la furo dugsiga Isir iyo Jaylaaniba. Waan uga mahad celinayaa inay hawshan bilaabeen. Waxaan idin leeyahay dumarow, ka faa'iidaysta aqoonta laydii soo dhoweeyey ee ganacsigiina kor u qaadaysa. Aaday u mahadsan tahay Maryan. Waxay ahayd qof aad noogu garab taagnaa in dugsigan la furo, haween badanna ay xisaabaadka ka bartaan. waxaan u mahad celinaa oo kale eedaday Isir oo fikirkan lahayd iina dhiibtay maanta inaan dugsigan gacanta ku haayo maamulkiisa iyo waxbarashadiisaba. waxaan u ballan qaadayaa ardayda soo gelaysa inay meeshan ka baran doonaan maadooyin xisaab iyo maamulka ganacsiga wax la xiriira. Hibo oo ah qofkii ugu horeysa oo isdiiwaan gelayso aan hadalka siinaa. Jaylaani macani, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, markaan maqlay in dugsigeeni maadooyinka ganacsiga lagu baranayo, waxaan ku dadaal inaan noqdo qofkii ugu horreeya isdiiwaan geliya. waxaana jeclaan lahaa haddii dugsiga labada gelinba la dhiganayo. Waa sidaasaa macani Jaylaani. Waayo, Ikraan iyo Wahibe iga furbaayo. Hibo walaalo, ii waran. Alla, maanta waad soo fogaatay maystiri. Baaye Ikraane, waa la fiican yahay, idinku iska warrama. Dee waxaan isiri miskiinta yareeda cusle iska wardoonbal. Aad baad u mahadsan tahay walaal Hibooy. Aadna waanu fiican alxamdulilah. Dee waa taasoo gurigunbadan ii fadhiisisay mooyaane. Daraankaaga iiga waran, aad baad u nasatay, waa adigan sii qurux batay. Allah, na waxna maan nasanine. Dadkii iyo shaqadii baan durba u xiisay walaal. Ikraane, suuqa waxba kaama yaalaan baaye, ee gurigaaga iskaga naso odaygaaga u sheekee. Alla, horta qayla unbaan kula soo galay. Faarax, mii joogaa? Maye, soo soco xabiibti, aniguun baa joogee. Halkan soo fadhiisa Hibooy.
هايد الناقص كفيلم بات هاي شو يجا جوادي قسم استمر حدد هالكم بوستة شغلي ستي فيلم نعدا ونسي ما شو هنا ما سمع يسوى ولا ما شو هو كعاجسه فارح بن هالكم كسبي على إلى هرت عني جوادي قد أنت هباي شو يجا جواب كهله بقون سجن وتجون تقولي كسيد شرطينا عكاد كسو قدرت بقون سجا ميات كهشة ها حق بنو جهل عادي معها قبل أنا أقولي جي أوسي جدة شعلة أيا سوق كوي بسمية كوت الماما أرباية دعاية يكادي على الهداد يت المام توب بريها نين أرتديس بدي شيء قرب معي أوسي قنعية بالسوق وانك الله مركب أوسي جي كوس علي أرتي نوى يا بنا إسكاموس أنت أنا سوق يبسن إيه مكان كاسي قانون ضونا إني راعو شتو واديار حبيبتي إسي حسوس مركب تجلسين هاي قبل حال كنا إيجا ورما ميانا كفر حسنين إن الدوان عبي هو ينقون إنسان وايا هبو يبسن كوا بسوق كرلا وان راكسن نبا إن شاء الله ده حبيبتي إلهي نبى القفا نقولك لك إنه آمين صاحب دعاء أي صوبذي الله صاحب مركز توان كوسو دعينا يا فض ما هتصنت هاي قالي ده ما أنت إنا أنت جاي فرتان كدوب سجى ميان كعج ورماي ما هي بل إيجا ورناك بوان شعلين أنت جاي عاد بيقولش إن الحفلة دير أكوان أو قطر أهبك بعضي هي فرح مية شو جمشة صاحب ما أرك سجى لكن شيلاني أيها هوش بكلودي هذا ده شيلاني سجى بدوب سجى معمولك النغنية ها وان اوغا هاي دي كود درس الدوسيق عرضي جيوه الرئيس كدي وانجليا يان نقبه ما شاء الله دي هنبري إلهيكو قرب قلو ما هالسنة ساحب قال إلهي لا قرب قلو السنة كان وحان ربعين عن اقوانت دي قناعسي قلسو إن شاء الله ساحب لكن ده البلقة قبه هاي هاي تعبك قاد قلسو مليه هيدا نواد قرون إسا إن شاء الله واسده تحي بايي ويقاقو أنت إنا ندالو بلسي أن دي قال أنت قناعسي قلقو حبستي وقبحو هدي إلى هاي إلى هذا واتكبح الدون تها لكن هي بيهنية تبين إما كان أي جور نحلك جناحسي أقوى سيدة ساحب بشيد ودواتي يفعل الآن حتى دينتي أدي أقول لك كبحي حتى واني جي حوله يرى إن يبصدي بعدي أكون دقي هيه بيشان كورن وحن سلها واتكبح الدون تها دقالة يريد إما كهلك هراء أيام كسي سعدة دميت أوجات هلك مشكلة دكتورتو الله باي حقان كأوجات ويا بنهاي هول ولن ساحب وحاس مركز دوكس كشيء شاء الله واتكاد كان دون تها ما هاد سنة بايو دي وحن هرتا أبا هان هاينا بيشن ألابتي لإيسي ديميو وان اسكبي حينا يا بيش سو سعطا هرتا هيبي مركي هربا وان كفهمي دي والا المدك لو دكتي هنوكو قناحسي وان كفر ديا وصو دعنو ووشرا أنا قلفتر كيغا خرشيران دوين هايسا اي والا المقاعد كريد دينتا سما ديجا ديسيت ما يا إكراني هكوال والين بيش الدنبا حدان حتا وحبا دان شقين واي حوله ايا بقيب ايبينا يا وان ديما اسكب حينا واسفي عوال علي مدين تيليك بان كاسو يا دينتاس ياس من هويو عاوة مياد عراي سطح ماي هويو سيداد ميس غفرها وغو صوتورتي عرايا كموغطا هويو ما عراي سني هويو سيدان كاقما برن لياك عراي سيين عيدنا هويو أنا غوانكو عقارنا مركا ديبكو هاي سطيه مركا كالي وحيشي هويو هويو عرانا ما چرتي ننكي چيلاني ها ايان كشكسنا سيداد هويو وشكسنتا ها ننكاسو عاني غيي مسو چيد وحانو مالاينا ينو ناغا كالهو شودو كچرو هويو شايتان كيسكنا عرقاسي سورة قلما هي ساكا تليفون بانكو لهاد ليو وركي سايماك العدين محوك يولي هوي دوكسي يسر فوري سايو مرمرسية كاركتاي حيي مركا محو لي هاي دوكسي قانا هاوشي سو هاي دافتو يو دوكسي قانا قلبت الله فوريا مركا هويو سو هاوشي نقلي مايو ما دير سكتي ننكا عرنكي سو هويو مدوا انتو يلا ما يريسان لها انا بدي سكا بحان ربا اويا وحا ليلي كادي بدلا والوكو قلبا دياي ماد ما يرسكتي ما ينو ننكا سو يلا ما يريستاي دم بيش aad bay u mahadsan yihiin jirayaasha maadiska tariya taabta todobaadka dambe dhigaysteel qayb kale oo cusub bay noo hayaan ee hawday malaanina gurnaadka barnaamijka ayuu soo gaarnay munay hadii aan dhigaysteyaasha la wadaago qodobka barnaamijkani uu ku saabsanaa doono todobaadka soo aadan waa muhiimadda ay haweenka ganacsiga ku jira u leedahay la socoshada xilliyada sanadka iyo kale iibsiga badeecadaha dhigaysteyaal qodobkan wixii aad su'aalo ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga bartaan facebook ku leenahay bbc media action somali oo aad barnaamijkan mar kale ka dhigaysan kartaan haddii kale su'aal cod ah waxaad noogu duubtaan whatsappka lambarkiisu yahay eber eber laba shan laba lix saddex toddoba eber eber hal sagaal saddex sagaal si aan ugu bandhigno khabiirada barnaamijkii mawjadaha baraarugu dhagaystayaal toddobaadkan intaas ay noo joogo waxaa barnaamijka maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan norad toddobaadka dambe haddii eebaydmo inta ka horeysa waa mano dhakhtar iyo cabdilaahi jaamac oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
أنا جو كوثر محمد عبد الله هنا وحن أنت كسر قبل قبلين يا جود أهان برنامج كني الدنيا ده إيه يوم ما أنت أو حسن علي قال له وصو صاري تاني يأكلن كن حاجة تضرب ضرور نمو أدوية بها وود اللي يراه دو أنت كوري صدق استيال وحن إذا كجت جينا سداس إيه نبتقلي.